السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كأنه وحقوق قادنا نهدو لها بمانتا برغام كله يقعنا بابليشا برغام كله يقعنا بابليشا وكو كم ديها أوفس بروغراميسكا وحانا لو قسم ايا شهادوينكا لوغوينكا يا ايدي كاردا برغام كما كارم لنا قسم ايا شهادو لوغو يا ايدي كارد مركا كواد بناكا نكا صوفورنا سيد أوفس بروغراميسكا وكالي بناكا راد كلي كله ينا هكادي بحان امان دونا هالكا كورنتا نيو نيو مركا نمان هكادي بحان خصوصي الفان دونا قيبتان اكو قرنتا مايكروسوفت بابليشا مايكروسوفت بابليشا مركا كل فتسان وكله ما عاو بحسن إسا سؤال وكله ما عاو حنك ديك دونا لسون ون وكله سؤال سؤال وكله مركا نو لسون ون كدي انت انا وجه ركود فني برقام كو كوسو فرماني سؤال وكله بابليشا مركا يوسو فرما وقاب كان وكله كوسو بحط سؤال وحلاقي يا وين كو بدن هرو فرماني سؤال وكله واسكحر إسا وحلا ذا كلوس كانوا حلا دونت سيف واسكحر يعني mid ka kala nisoo ka waan xiri asagana sidoo ka waan xiri kadib waxaan leeyahay don't save ugu dambeyn marka kana soo jiidi click in aan la qabto waxaan leeyahay qaybtan hoose clip in task bar ka ii keen marka soo jiido drag ku sameeyaysa halkaan ku soo jiido soo dhiganaysa en sano kale waxa sameeyaysa marka programkiina soo furto kadibna qaabka marka uu soo furto wuxuu ku leeyahay nooca landscape ka mar time is nooca boot rate ka mana warqada A4 ka midna joogjoog ah mise midda jiif ka kaso qaada diyan rabina shahaado sameeyo kala shahaadooyinka inta badan waxa la adeegsadaa 406 nooca jiifka nooca jiifka dooranaysa qaabkan oo kala marka u doorato waxa ku soo bixi doona bashqada noocan oo kala oo jiifka on A4 cabirkeeda ay tahay en waxaan wataa calaamadaha ama frame kan buluuga hal mar waxa taa wanda dabadanka loo yaqaan space space marka kareeti saano kale marka calaamada frame kan buluuga ku saarna mar labaad waxa imaada frame kan shape kan kale ee dibac dibacaha wata geesaha saano kale ku imaanay marka hal mar space dhaado qaniga soo qaadaysa waxaad sameeyaysaa geesaan oo kala nasimi kadibna raad kiriya ku leedahay waxaad ku dhufanaysaa marka raad kiriya ku dhaado si tartiib ah marka hore qaniga si fiican u sameeyaysaa geesaha marka la sinto raad kiriya ku leedahay kadib waxa imaanaysaa halkaan ay ku qoran tahay format text box marka doorato saano kale waxaad ku dhufanaysaa halkaan ay ku qoran tahay body art tiga marka imaad saano kale wuxuu leeyahay frame-dan waxay ku suurtagelinayaan inaad ku sameyn karto shahaadada hadduu waxa ka dooranaysaa nooca frame-ka aad rabto oo aad leedahay noocana qurxoon oo shahaadada lagu sameyn karaa noocyo badan oo qaabkan oo kala jira tusaale oo kale soo socdo inaad waxaan dooranayaa noocan oo kale marka nidaamkan doorto tusaale kadib waxaan leeyahay okay marka aad qaabkan oo kale halkan white ka ama waxa dhiga cabirka waa 12 marka waxaan ka dhigan doonaa ilaa iyo cabir 30 waxaan rabaa inaan frame kasta gacan soo weyneeyo qaabtan body art qaabtan ku qoran tahay color kana waxa ka dooranaysaa hadba color ka adiga aad ka dooranaysaa waxaan leedahay kalarka soo furi waxa leedahay mokala marka aad kadibna kalarada mid kamid ah qaadanaysa saano kale mid kamid marka qaad kadibna waxa leedahay okay marka aad qaabkan oo kale kadibna waxa leedahay okay kale marka aad okay kale dhaado saano kale waxa kugu soo bixi doona frame-ka geesaha saano kale oo ila dhaqaajinaysa xogaha waxaad geynaysa qaabka rabto kana waxa leedahay xagga u dhaqaaji hadii aad rabto marka la frame-ka cabirkiisina wax ku darto waxa imaanaysa format text box kana ku qoran tahay marka aad imaado kadibna waxa sameeynaysa meesha sodanka ah kasoo qaad wax leeyahay 4% oo kale iga dhig kadibna waxaa leedahay okay qaab noocan oo kale ku noqonaysaa noocan oo kale markaa kadib qaabkana waxaad imaanaysaa halkan ku qoraysaa insert kadibna waxaa ku dhufanaysaa wadaart markaa imaado kuwan kale mid kamid ah qaadanaysa sida midkan oo kale markaa soo qaato halkan waxaa ku qori doonaa magaca aan rabo inaan shahaadada ku sameeyo tusaale oo kale halkan waxaan leeyahay Soomaali halkan oo kale waxaan ku qori Soomaali Institute okay waxaan qoray Somali Institute of Information Technology sano kale waxaan leeyahay Somali Institute of Language soo kale aan iska leeyahay tusaale qaabkan oo kale markaa u qortay kadibna waxaan leedahay okay markaad okay dhaado kadib waxaa sameyn doontaa in kan oo kale koran u yara qaadno xoogaa qaybtan kale geeskana kasoo yara qaadi ilaa intoo kale waxaa leedahay ken kana kora u qaadisa ilaa waxaa leedahay meelahan oo kale iigey kana sidoo kale waa soo qaadaysa waxa leedahay qaybtan geeska oo kale la yarasin oga waxa aragtaa inuu wato hoos ama waxa loo yaqaan shadow gaas ama hoos kama karo inaan ka qaado waxaad imaaneysaa halkaan ka qorada shadow practice kana han shadow marka aad kadibna waxa leedahay kan kuwa dooranaysa waxa leedahay node shadow waxa ka qaaday hooska mar labaad waxa sameyn kartaa inaan geesaha oo kale la qabto cabir ahaan ay yareysato qiyaasa ka yar dhigato marka waxaan soo qaadayna qaybta ku qorata insert gaar ahaan wadaarti marka aad kadib kuwa mid kamid ah qaadanaysa mar kale kuwan mid kamid marka qaata qaabkan oo kale halkan waxaa ku qoraysaa tusaale oo kale
certificate oo kala ku qor doona waxaan leeyahay certificate marka certificate aan kala u qorto kadibna waxaan leedahay okay een qaabkan oo kala markaan okay dhaano ee waxaan sameyn doonaa kor inaan u yara qaado xogaha ilaa meelahan oo kala aan keensado kana sidoo kale waxaan leeyahay kor u yara qaad ilaa meelahan oo kala eege ee marka waxaan sameyn doonaa inaad shape fill ka maado kaladaan waxa ka bedesho kaas kore mid kale ku xigta xigo marobna kalarka waxa weeda mid ka doonta wax ka bedeli karta hadii aad u baahato okay ee waxaan sameyn doonaa marka saano kale markaan halkan certificate ku qoro kadib waxaan soo qaadanaa qaybta insert marka leh ee waxaan ku soo dhifanaa word article ahaan ku aan oo kala qaadani halkan waxaan ku qori doonaa tusaale amal kismaayo calaamada meeniska kadibna waxaan leeyahay Soomaaliya markaan kismaayo Soomaaliya dhaasan oo kale aakhirna waxaan leedahay okay okay marka dhaa sidoo kale kan waxaan leeyahay kor ugu yara qaad meelahan oo kale ii keen ee kan sidoo kale geesaan aan ka soo yareena ilaa meelahan oo kale waxaan leeyahay keen kan waxaan leeyahay halkan oo kale ii soo dhig marka la qaybta koran ku laabani waxaan imaanaa jan shipkan waa soo yara qalucina hadii aan u baahdo marar qaar waa yara qalucin kartaa jan shipka daa isticmaasho nooc arta ka dhigi kartaa shaqada okay noocan oo kale marka ka yara dhigana xogaha kan waxaan leeyahay kor u yara qaad qaabka marka waa basic qaabka shaqada loo sameeyo oo basic aad ku qaadanayo programka loo yaqaan ee Babilisha ama Microsoft Office Babilisha ee marka la waxaad imaanaysaa qaninkaad meelaha oo kale dhiganaysaa enter enter soo leedahay marka enter enter soo dhaado qaabkan oo kale ee anada qoraal yar oo salaan soo qaadani waxaan leeyahay equal run rand 50 bil furan mana shift ya qabanaysa open bracket iyo close bracket open bracket waa waxa laga helaa marka shift ya qabato la mar 9 la qabani close bracket waxa laga helaa shift iyo close bracket kadib enter la leeyahay waxaan qoraal salaan oo kale inoo yimaado laakiin faraha ka qaadi qoraalada marka caadi ah qoranaya waxaan sameyn doontaa salaan oo kale inaan xogaha farti yar weynisto ee kadibna marka farti yar weynisto xogaha ina halkan qoraaladi oo shahaadada ina ku qorto kasoo qaad waxaan leenahay this is to certify that master hebel hebel oo kale la saano kale waxaan sameynaysaa marka dhamaan ina qoraaladi wada qorto okay marka insaano kale qoraal kale wada qorno waxaan sameyn doonaa meelahan oo kale qalinkeena dhigtona listen meesha qorto horteeda kadib space space qalin ku yara kaxeynaysa qalin ka xogaa dhanka miyuu ku yara durqi doona qaabkan oo kale kadibna halkan waxaan ku qori doonaa tusaale certificate number oo la soo gaabiyay saano kale number shift laba dhibco leedahay kadib waxaa leedahay 1009 oo kale okay qaabkan kan ka dhigana saano kale tusaale waxaan sameyn doonaa inaan soo qaato page design halka ku qoran tahay gaar ahaan background digan background markaa soo qaato kuwan mid kamid a qaadanaysa ama waxaa leedahay mob background ma background marka ay maado gradient oo kala ku dhufani halkan waxa ka heli kartaa kalra kala kala duwan sida noocan oo kala diyan soo qaadano ee qaybta kalena sidoo kale aan ka dhigo ee qaab noocan oo kala sana aan qaato ka soo qaad kalra kala duwan sida noocan oo kale kadibna waxaan leenahay okay kalra marka noocan isku yira bedeli gudahaana si aad kalra qurux badan u gashato waxa imaanaysaa format halka format ku qorato marka ay maado saano kale waxa dooranaysaa kadib halkan ay ku qorato shape fill waxaan ka sii dooranaysaa text jaw kana kuwan mid kamidna waa qaadanaysa caadi saa marka waxa kugu soo bixi doona frame-ka ee color-kiisa iyo qurxintiisa kulli noocana kugu soo baxayaan aakhirna waxa dhimaanaysa qaybtan ay ku qorata insert gaar ahaan shapes halkan waxa ka soo qaadanaysa calaamada iyo afar gees ah waxaad ira cabiranaysaa meesha sawirka tesara aad dhigi lahayd hadii aad u baahato hadii aad sawir tesara oo kale computer-ka uu ku jirin caadi aad soo gelin kartaa oo imaanaya halkan ay ku qorata insert gaar ahaan bigja marka ay maado kadibna halkan ka dhex raadinaysa sawirka sawirka ardaygana halkaan ka dhigana ka dhaxlaysa soo dhiganaysa marka qaabkaasna waa qaabka loo soo dhiga sawirka ardayga marka rabto inaad halkaan oo kale sawirka dhaxlaysa soo dhigato anada kale ka soo qaad looga ahaan u soo dhigani calaamadan kamarkan dhagsiya laba jeer ku dhufto saano kale waxa ii imaanay loogadan sidoo kale macaadkan oo soo yareysan xogaha kana qaabkana loo soo dhigtaa looga marka rabto inaad saarto marka rabto sawir inaad saartaan qaybtan geeska soo saari doonta marka qaabkan waa qaabka loo sameeyo shahaadada markan ereydan oo kale qoray sida writing reading speaking calaamadaha aan saarin waxaan ka helay halkan ay ku qorato bullet oo calaamadahan kadibna halkan aan ka soo qaatay dhibcaan waa saarin kartaa daa u baahato iyo calaamada kale waa hadii aad u baahato qaabkan oo kale marka nidaamkan waa qaabka loo sameeyo shahaadada adoo ku sameynaya programkan loo yaqaano Babilisha marka aad tina save gareyso oo kale waxa imaanaysaa qaybtan oo save gareynta file marka ay maado kadibna waxa leedahay save as waxaad ku sii dhufanaysaa halka ay ku qorato desktop kadibna waa save gareysanaysaa adoo isku dooranaya halkan waxa u baxsanaysa magac magacana ka soo qaad waxaan leeyahay
إن سانو كلا شهاد أو كلا كريغاني.